sida aad ka warqabtaan kadib burburkii Soomaaliya waxa soo kordhay siyaabo kala duwan ay dadka Soomaalida ee qurbo joogta iyo kuwa gudaha joogaba ay ku helaan akhbaaraadka ama wararka Soomaalida ku saabsan ee ka dhaca dibadda iyo gudaha dalka Soomaaliya websaydadaas ama barnaamijyadaas ama siyaabaha ay dadka u helaan ayaa waxa ugu badan websaydada internetka laga daawado kuwaasi oo markaasi siyaabo kala duwan dadku mararka qaar kood ay uga helaan akhbaarta websaydada qaar kood ayaa waxa la sheegaa inay yihiin kuwa warkooda aad loo kalsoon yahay kuwa qaar koodna ay dhaliilo badan loo soo jeediyo hadaba maanta barnaamijkan ayaa waxaynu martay noogu ah mid ka mid ah websaydiyada waaweyn ee Soomaalida ay leeyihiin waa Hiiraan Online asaasaheedii ama tafatirahaadii أحمد حاج علم جوري أحمد كسلو سمال تي في وما سنتهي جهوين سلوين تي وسلو يسي أحمد وحنا دلنا سنة هاي إن عاد مرتي أوت هاي مرتي كوت هاي ما تصوب وقت هاي بقول لك كمان صوتة أديك وفر لقاعد إنه قوي هاي محلي لا دايك ودنك كندا سيادة سيادة بعد مرك أو كو قياس لهي سفر كهذه صومالي أما سفر كهذه من صوتة عن إلى هذه عاد كوتي ماذا دو مرلوات يعني جاوين كان ما تعلن يا مرتقات أو مرتقاتي إنان إمام استوديو هل كانت كل ذهين وجد سعود هالك يا كهر وحنا جعلها إنان سلان وفيديو تدوينها كنون قبل كان من صوتها سلان تاس أو أن وجد إيتا إني هين دتك هريال كوا سومالي ذا قرب جوكتا أو مركي لفيريو وحي أي أيها السمايع أي سومالي ذا كان كذا إنان مركا غير من الصوت وحنا هاي وحالتين هريالكي قرب جوكتا صوماليا وناك يحماتو وانا ذكر ديانا مركا انت عندك اركي مجالا من صوتنا كل وحيتها وحيمان ذكر ديو هدي انا صنغ سؤال شيء ويدي سي وهاد جديد سعودالكي سعودالك جديد وهاد ان عن كلاقي بقالو ولكن عبد العزيز ما حي ور وسمي وكوكالميو عروت صوماليا اما انه تدوينها صوماليا عافي ما درت كويسته صوماليا oo halka kaga soo qaado qaar badan oo ku daaweeyay marka safarka socdaalka arintaas aan u imid waana kala qayb galay ujeedadii aan u imid safi aan ku hirgashay waxa aan la rais gareey oo la aruriyay dhaqaale gaaraya ilaa iyo 74,000 oo lacagta Mareykanka ah marka arintii waa success waana aad aan ugu faraxsanahay waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay barnaamijkaasi ka daawadeen Somali TV ee waxaan u maleynayaa amaantii iyo fikirkii wanaagsan ee aad ka qabtay aad u soo jeedisay Soomaalida gobolka Minnesota waxaan maleynayaa waan ka wada gudoonaa dhamaan ee hadii aan dib ugu noqono hawshaadii ama sidii aan hore dhici ku sheegay waxa taa aasaasihii iyo tafatirihii website ka weyn ama aadka Soomaalida ay u yaqaanaan la yiraahdo Hiiraan Online waxaad wax yar naga siisaa bal taariikh kooban sidii aad ku bilaawday imeesh hadda u maray wabaasantay sidaad ka warqabtay jahweyn waxa waa burburkii Soomaaliya markuu dhacay dadkii Soomaaliya dibadda ay u soo wada qaxeen oo muxuu ahaa badankoodii waa soo wada baxay marka ilaa iyo wadamada Europe Australia North America meel walba la soo aaday marka websaydada internetka waxa uu ahaa media ugu muhiimsan oo hadda dadka ay ku target gareen inay adduunka kula xiriiraan marka 1999kii ayaan fahmay inay jirto baahi isku xir ah oo ku saabsan gudaha waddanka iyo dibadda marka July 1st 1999kii aan dhaho ayaan aasaasnay website-kii Hiiraan Online markaasna website badan Soomaali ma jirin marka waxaan qof Soomaali inay halkaas u yimaadeen inay war ka helaan warkay ka heleen waxaan noqday war ay ku qancaan oo reliable ah taasana keentay inay Soomaalida badankood ay ku xirmaan Hiiraan Online ilaa haddana ay ku xiran yihiin oo aan u hayno war mutaqaana oo habaysan oo warar aan ahayn war mataqaana aan jirin marka taas ayaa keentay inaan fikirka aasaaska taas ayaa keentay axmed sida aan ka warqabno isbeddel weyn ayaa ku dhacay siyaabaha tiknoolajiyada adduunka sida aan ka warqabnana internetka aaladan internetka isticmaalkeeda waxay aad iyo aad loo isticmaalaa ama aad iyo aad looga faa'iideystaa aan dhihi karnaa kadib burburkii Soomaaliya waxa ay sagaashameeyadii wixii ka bilaawday sidee bay marka websaydada Soomaalida ay warar ku helaan ula jaan qaadaan kuwa kale ee adduunka ka jira wararka laga helo hadii noqon lahayd websaydada caanka ah ee qana sida CNN ama BBC oo kale ee websaydada sidee marka websaydada Soomaalida ula jaan qaadaan tiknoolajiyada marka loo fiiriyo websaydadaas kale waa su'aal runtii aad u wanaagsan waan ku faraxsanahay weydii su'aashaas waxa waaye runtii markaan soo koobo sidii la rabay loolama jaanqaadin sababtu waxa waaye websaydada Soomaalida markaad fiirisid xataa aan ku dar Hiiraan Online xataa ku jiro kulligood markaan aan wada fiirin waxa waaye sida websaydada adduunka u sameysan yahay saan u sameysanahay xoogaa differencea ku jiro
Soomaalidana sidoodaba waxa waa waxaad moodaan in dadka fiirsanayo iyo dadka soo ababula inay isku fikir yihiin qofkii markuu yimaado waxa waa wax u baahan yahay kaliya wixii ka dhacay Soomaaliya kadibna waa ka taga adduunyada waxa waa wuxuu fiirsadaa waxyaabo kale advertisementyada kala fiirsadaa wuxuu fiiriyaa ma taqaan adduunyada kale wixii ka dhacay laakiin anaga maadaama aan ku jirno civil war ama dagaal soo kale ku jirno dadkii xiiso uma hayaan inay waxyaabo kale daawadaan waxay fiirinayaan dagaalka xamar ka dhacay meeshii wax marayeen muxuu ahaa maxaa jiro intaa ayuu kusoo koobaa taas waxay keenaysaa in websaydyada soomaalida ay aada uga dambeeyaan websaydyada kale marka annaga haddaan nahay managementka hiiraan online arrintaa kulli waan aragnay waxaan ku tala jirnaa inaan waxyaaba badan ka bedelno websaytka si mataqaanaa technologyda ay ula jaanqaadaan waxyaaba far badanaa ka socda adduunka oo loo baahan yahay in dadka ay ku ogaadaan sida haddaan example ka soo qaato sida facebook oo kale ama twitter waxyaaba noocaas oo kaledadkaisugu yimaadaan marka waxyaabahaasna waxaan jeclahay inaan ku biirno si dadkii dhallinyaradii iyo odayaashii iyo cid walba inay meesha iska dhex aragto ay ogaato markay timaado inay waxay rabta ka heli karto marka su-aashaas waa runtii su-aal aad muhiim u ah marba haddii aad carara baabtay dhibaatada ka jirta dalka soomaaliya oo sheegtay inuu dagaalkii sokeeye daba dheeraaday uu soomaaliya ka socdo guud ahaan markii lagu daro hiiraan online iyo websaydyada kale ee soomaalida door noocee ayay ka ciyaaraan xaaladaha dhabta ah ee ka jira gudaha soomaaliya websaydyada horta kulli waa isku wada jiraan oo qof walba website waa sameeyey waana waxna waa kusoo bandhigay laakiin waxay ku xiran tahay sida qofka maamulaya uu yahay mas-uul ama uu isaga ilaaliyo waxyaabaha dhibaato keeni karo marka soomaalida websaydyadu hadda waxaa lagu qiyaasaa websaydyada ugu badan adduunka haddaan kasoo qaado b b c-da luqadda labaad ingiriiska marka laga reebo luqadda labaad oo internet laga fiirsado waa soomaali waa b b c-da dhan marka b b c-da voice b b c-da ugu weyn waxa ka wada adduunyada laga yaqaano marka taa waxay ku tusaysaa in soomaalida ay aada ugu jiraan waxa lee websiteka iyo internetyada taasna waxaa keentay waddankii badankiisi waa soo dhoofay dibadda u joogaa waxyaabahay wax ku helaan waa internet marka taas waa mid aan ku sheega tan kale oo mataqaanaa ku saabsan la jaanqaadida technologyga aad saa ii sheegaysay waa mid mar walba xiriir la leh sidii ayaga dadka mataqaanaa websaydyada maamulo ay arrintaas u arkaan for example dadka qaarkiis waxaad moodaa in war muhiim ah oo jiro oo sax ah ayaa haddii warkaas internetka la dhigo laga yaaba inay dhibaato weyn ka timaado ay keento inay dad isku dagaalaan dagaal dhex dhigto wax war jirana waa war la sheegay dartiisna isku dagaalaan marka waxay ku xirantahay qofka websiteka manage gareynaya oo maamulaya inuu yidhaahdo warkaan haddii aan soo tabinno maxaa uu keeni karaa oo consequences ah haddii dhibaato uu keenayo hadda muhiimadiisa ma aha in lasoo boostigareeyo marka soomaaliya ma aha meel hadda dimuqraadi iyo freedom of press ay ka shaqeynaysa ma aha waa meel mataqaanaa oo fawdo ay ka jirto warkii la sheegana dhibaato ayuu keeni karaa marka warka xaqiiqda waa sheegaysa dabcan wixii jira waa la sheegaa laakiin wax haddii sheegitaankooda dhibaato cusub keenayo waxaan qabaa inaysan faa'iido weyn u lahayn macnaha laga yaaba markii aan dawlad noqonoon waddan weyn ay soomaaliya noqoto laga yaaba waxaas oo kale in investigation iyo baaritaan la samayn karo lakin haddoo kale waxaa fiican warka muhiimadiisa in lasoo qabto kii dhibaato keenayna laiska dhaafo waa gartay waxaad soo tiri dadka inta badan oo qurbaha jooga ayay u badan yihiin sida aan filayo dadka wareysta adigu ma samaysan baaritaan cilmiyeed oo kaba soo qaado kale websaydyada adigu aad leedihiin ma raadisaan meelaha dadku badan ay kasoo booqdaan ma gudaha soomaaliya ma dalka dibaddiisa xaggee bay u badan yihiin dadka maaragtay adigu websaydyada soo booqda gaar ahaan hadda hiiraan online hadoo kale haddaan soo qaadan waa maadsan tahay jaaweyn waa su-aal runtii aad wanaagsan websiteka hiiraan online waxaan qabnaa server oo analyse gareeyo dadka soo galo iyo meeshay kasoo galaan qiimeeya macnihi marka waxa waaye numberka ugu weyn soo galo hiiraan online adduunyada markaan fiirno waxa waaye waa magaaladan minneapolis gobolka minnesota simpol iyo minnesota aan dhaho guud ahaan ayaga ayaa ugu weyn gobolka minnesota ugu weyn ugu weyn macnaha markaan fiiriyo meel oo location oo u gaaro adduunka ma loo fiiriyo guud ahaan maraykanka ayaa number one ah maraykanka marka laga soo tagana waxaa ugu horeeyo gobolka minnesota marka hiiraan online waxayba ku beesgarisan tahay haddaan loo minnesota maanta waxaan umaleynaya marka customerkaadi ugu badnaa dadkii ugu badnaa ayaa hortaaganamarka waa arrin waa saa u sheegtay marka meesha labaad oo ku xigto waa dalka ingiriiska magaalada london aan dhaho gaar ahaan iyo kulli waddanka ingiriiska guud ahaan waddanka saddexaad waa sweden marka saddexdaas waddan ayaa ugu kala horeeyo waddanka afraad waa canada waa waddankan aniga aan degan oon ka imid magaalada ottawa canada marka minneapolis iyo st paul iyo minnesota gobol ahaan aan dhaho waa meesha ugu muhiimsan
وهيرا أونلاين لقد دعوته.